دولد ايتوبيا ايا شاكتاي ان سومالي لان اي بوحيسي دمان بشروده لوغا باهنا ودن مدح بنان يدو اسبربر ديگايسا سومالي ايا سومالي لان سيدا اي وقوكالا هرهي ايا نبادگل يدا هرومارك ايا دمقراد يدا ايا وحا اي صوبان ديگتاي مدح بنان ايا جموريا دا سومالي لان عدايما ديرادا او موچين ايا كونساقال بقول ايا لحدان كي ان اي سومالي ايسي اسكي دا اوغو بيرتاي دينا عكالينا ودامادا انجريس كا كينيدا مريكان كا ايا وحا اي سي رسمي او تاقيرين هشي اسكي تاريخي غاها اي اي ودا قالين رئيس الوساري ابي احمد يو مدحوينها سومالي لان موسبيحي والبحنتين نن اي اي نكسو كوبي ناقض بداسي دولة ايتوبيا ايو هقامي رئيس الوساري ابي احمد ايا وحا اسبربر ديكتاي اقالان كا دولة نمادا اي سومالي اي سومالي لان iyada oo si qoto dheer u soo bandhigtay taariikhda labada wadan gabood faladii ka dhacay Soomaaliland sidii ay u midoobeen Muqdisho iyo Hargeysa iyo 1919kii sidii ay ula soo noqotay Soomaaliland madaxbanaanideeda sababii kalifeeyna shacabka Soomaaliland qaataan go'aankaasi adag iyo inay 33 sanadood sugaan xurriyadii ay ku waayeen walaaltinimada waxana iska taagtay dhinacyo badan oo awooda dawladnimo iyo sidoo kale shardiyada ay ku xiran tahay madaxbanaanidu بورغرام دوغمنتري او كبحي تي فيغا قران كا ودن كاسي ايا سؤالة بدن ايا جواب هودو اي كود احنا ايين يدو اي صوبر نكتاي دولة ايتوبيا ويديمو اه محا سومالي لان لو اقون سن لأي هجلا اي حد صدح يسودن سندود كدب سومالي لان مجيلي كرتا هشيس عالمي او غانعسي اما سي اسكاشيه ودمدا ديريس كيد اه اما سي كوا كدرقصن waxa kale oo kamid ah su'aalaha uu barnaamijkaasi ka jawaabayay sidii ayay Soomaaliland aqoonsi caalami ah ku heli kartaa programmada iyo talaabooyinka diblomaasiyadeed ee isdaba jooga ah ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo uu calanka u sido ictiraafka Soomaaliland heshiis taariikhi ah oo kala bedelashana ay dhawaan wada galeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay Soomaaliland inay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa wadan madax bannaan Soomaaliyana ay kaga horreyso dhinaca nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xasiloonida horumar ballaaran ayay Soomaaliland sameysay 33 sanadood ee ay jirtay iyada oo dhistay kaabeyaasha dhaqaalaha adeegyada caafimaadka iyo wax kasta oo looga baahnaa dawlad madax bannaan xasilooni la isku halayn karo oo aan Soomaaliya ka jirin ayay yiraahdeen ayaa gudaha Soomaaliland ka hana qaaday taasi oo ay wadamada caalamka u tartamayaan inay waqtigan xaadirka ah ku yeeshaan fariisimo military ama si ay Soomaaliland cilaaqaad toos ah la yeeshaan iyada oo ka madax bannaan Soomaaliya waana sababta ay yiraahdeen oo caalamku waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ugu baahan yahay inuu madax bannaanideeda aqbalo oo calankeedu uu ka babado xarunta qaramada midoobay maadaama oo ay ku taalo goob aasaasiya oo lagama maarmaan ah waqtigan xaadirka ah caalamku uu si gaar ah isha ugu hayo sida oo kalena ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa dawladnimo markii horena ahayd dawlad madax bannaan oo si iskeeda ugu biirtay Soomaaliya waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen goob nabadgelyada ka caagan oo aan la isku halayn karin iyadoo aanay ka jirin dhammaan shuruudaha looga baahan yahay waddan madax bannaan magaalada Muqdisho ee waddankaasi looga arimiyo dawladda Itoobiya ayaa waxa ay u gogol xaadaysaa isbarbardhigyadeeda iyo talaabooyinkeeda diblomaasiyadeedna ay foolka ku hayaan sidii ay ugu dhawaaqi lahayd bishan aynu ku guda jirno aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo la filayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmedna inuu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Soomaaliland taasi oo ay kala saxeexan doonaan wajigii labaad ee is-afgaradkooda sida oo kale waxa taageero ballaaran iyo isgarabtaag u muujiyay diblomaasiyiinta waddanka Itoobiya ku sugan ee Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska kuwaasi oo ku tilmaamay heshiis taariikhi ah oo loo baahnaa kan ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya talaabooyinkan oo dhan ayaa waxa ay isugu soo biyashubanayaan kuwa diblomaasiyadeed oo soo afjaraya waddanka Soomaaliya Hargeysa iyo Addis Ababa ay si rasmi ah isugu aqoonsan doonaan toddobaadada fudud ee nagu soo haya